madaxweyne xisbigii kulmiye waa ugu guuleystay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ku talin lahaa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha qaranku inay mid ahaadaan, oo guddoomiyaha xisbigu uu halkiisa madaxweynuhu uu ahaado guddoomiyaha xisbiga kulmiye, si aanay u dhicin waxyaabihii hore u dhacay. Noloshu waa macalin baa layidhi, noloshu iyada macalina. Waxyaabihii shalayto aynu soo marnay waxaa ka mid ahaa in xisbiga iyo xukuumaddu ay khilaafyo dhex iman jireen, muran dhexdooda iman jiray, taas oo laga yaabo inay ku lunto siyaasaddii xisbiga iyo xukuumaddu ay jayn lahayd ama waxqabadkii ay qaban lahayd. wax ka midi sumcad xumo ha ahaato maxaan kugu idhaa say doontaa u dhacdee in halkaa wax ku lumi karaan. sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in wixii xeerarana golaa dhexaasixi doona oo ay u taalla hawshooda tahay. guddoomiyaha xisbigu waa inuu ahaadaa madaxweynaha qaranka, taasaa dan badani ku jirtaa baan leeyahay.